عدعد جروب دركا اي دلكا كينان وحرقا دا ميستران قروحنا اللودة. بسم الله الرحمن الرحيم دهور وناقسن دقيسيال كسو دوادا واركا راديو كلمية قضبادا مانتا ندين هينانا وحا اوغود دورون shirka madasha iskaashiga Soomaaliya oo galay maalintii 2aad iyo madaxda dawladda ee kuumaam goboleediyada oo qudbada xasaasi ah ka jeediyay qaramada midoobay iyo Mareykanka oo dawladda ugu baaqay in wada hadal lagu dhameeyo khilaafka maamulka Jubaland banaanbax looga soo horjeedo shirka ka socda Muqdisho oo maanta ka dhacay magaalada Kismaayo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdi Wali Gaas oo khilaafka dawladda iyo maamul goboleedyada la xiriiriyay dhamaystirnaan la'aanta dastuurka dalka wafdi ka socda dawladda Kenya oo magaalada Muqdisho shir kula yeeshay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah ku riday askari hore Muqdisho dil uga geystay wafdi ka socda Puntland kuna sugan buuhoodle oo lagu amray in ay isaga baxaan magaaladaasi madaxweynaha Mareykanka oo soo jeediyay in la toogan karo muhaajiriinta ka soo gudbaya xadka koonfureed iyo in ka badan 20 askari oo ku dhimatay dagaal ka dhacay dalka Mali Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah. Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sareeyo. Hadna qaado Hormuud saaxiibkan u qaad. mar kale dhuhur wanaagsan dhageystayaal waa 4/2 bisha 10aad ee October sanadka 2019 maxamed cali maxamed ayaa warkeena dhuhur soo saaray maxamed axmed maxamuud iyo farxiye xuseen cali ayaana soo jeedinaya markan u diyaar garow dhageystayaal warkaasi oo faahfaahsan shirka madaxda waa shirka madasha iskaashiga Soomaaliya ayaa maanta galay maalintii 2aad madaxda dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee ka qayb galaya ayaa halkaasii ka jeediyay qodobado qaramada midoobay iyo Mareykanka oo iyaguna qodobada jeediyay wakiiladoodu waxa ay ku baaqeen in dawladda Soomaaliya ay wada hadal ku dhameyso khilaafka kala dhexeeya maamulka Jubaland ee soo jiitamay 7 la soo dhaafay Cabdi Qani Cabdullaahi Ibraahim ayaa eegaya shirka u dhexeeya beesha caalamka iyo dawladda Soomaaliya ee Muqdisho shalay ka furmay ayaa maanta looga hadlay arrimaha khilaafyada siyaasadeed ee dalka maaliyadda iyo sidoo kale xaaladda amniga shirka waxaa qodbooyinka madaxda soomaalida iyo matalayaasha dowladaha kale ka socda u qaybinaya ra'iisul wasaare xasan cali khayre gelinka dambe ee maanta ayaana qorshaha uu yahay in madaxweyne farmaajo uu soo xiro ra'iisul wasaare khayre wuxuu si qoto dheer kaga hadlay waxqabadka xukuumaddiisa iyo sidoo kale duruufaha ku geedaaman guud ahaan soomaaliya wuxuu ra'iisul wasaaruhu ammaanay maamulka maaliyadeed ee xukuumaddiisa sidoo kalena waxa uu hoolka shirka ka sheegay in ay wax ka qabteen dhinacyada amniga iyo cadaaladda Soomaaliya waxay sameeyneysaa dadaallo xoogan waxaan diyaar u nahay inaan si wada jir ah hore ugu soconno kana faa'iideysano waqtiga yar ee aan haysano inagoo si wada jir ah ula shaqeynayno xubnaha maamul goboleedka dalka ka jira labada aqal ee baarlamaanka iyo saamilida siyaasadeed inagoona diyaar u ah in aan hubino dadaalladii la sameeyay in aysan hakad gelin siyaas daraadeed rajadeedu waxay tahay in uu hore u socdo hanaanka istaraatiijiyadeed ee aan sida wada jirka u sameynay annaga iyo saaxiibadeen annagu waxaan sameynay horumar wanaagsan oo ay dadka Soomaaliyeed ka faa'iideysteen maanta inkastoo ay caqabado jiraan waxaan xiiso u qabay in aan dood noocay oo kala idin la yeesho balse maanta waxaan raadinayaa sidii aan idin la shaqeyn lahaa I look forward to having these discussions with you today and look forward to working with you thank you xubnaha beesha caalamka ee shirkanka qaybgalaya ayaa u muuqday kuwo si dhow ula socday hadaljeedinta madaxda Soomaalida iyo khilaafaadka jira ee dowladda iyo maamul goboleedyada qaar safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto oo ka mid ah ka qaybgalayaasha shirkan madasha iskaashiga Soomaaliya iyo sidoo kale caalamka wuxuu yidhi waa in la dhameeyaa khilaafaadka jira sidoo kale James Iswaan wakiilka qaramada midoobay ee arrimaha Soomaaliya ayaa dhankiisa soo hadal qaaday khilaafka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada wuxuu si gaar ah arrinta Jubaland u sheegay in loo baahan yahay in la dhameeyo khilaafaadka iyo tabashooyinka ka jira madaxweynayaasha maamulada koonfur galbeed Hirshabelle iyo Galmudug ayaa ka qayb galaya shirka ka socda Muqdisho waxaana sidoo kale qayb ka ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdulcaziis Xasan Maxamed Lafta Gareen madaxweynaha koonfur galbeed oo sheegay in deegaanada maamulkiisa ay dhibaato nololeed ka jirto waxa uu soo hadal qaaday ciidan ay u diyaarinayaan amniga wadada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo la xoreeyay
afar boqol oo boliis ah oo deegaanadaas dib loo qabtay laga sii howlgelin doono xarumahooda kasii howlgeli doono. Waxaan hadda diyaar u nahay inaan diyaarinaynaa dib u furista jidka isku xiro eelaho iyo muqdisho oo asagana qorshihiisa meel fiican maraayo. Ciidan afar boqol oo boliis ah oo loogu talagalay jidkaas waa xareynay, tababar baa loo furaya asagana. Wasiirada maaliyadda iyo amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dhankooda shirka ka hadlay, waxayna dhammaantood shirka ka jeediyeen ammaan ay u jeediyeen waxqabadkooda. Madaxweynaha galmudug Axmed Ducaale Xaaf oo u muuqda nin isbeddel badan dhanka siyaasadda ayaa si kooban shirka kaga hadlay saaxiibo ka maqan oo uula jeedo madaxda Puntland iyo Jubbaland. xubnaha beesha caalamka ee shirka ka qayb galaya waxay badi soo jeedeen in la adkeeyo xaaladda ammaan ee dalka, sidoo kalena laga shaqeeyo doorashooyinka ka dhaca dalka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliima Yari waxay dhankeeda sheegtay inay wadaan dadaalkii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah. Dowladda Qatar ayaa sidoo kale waxa ay shirka ka shacaysay in ay Soomaaliya mar kale ugu deeqayso $200 million gelinka dambe ee maanta amaba saacadaha soo aadan, ayaana lagu wadaa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo uu shirka soo xiro, haatanna laba dowladood ayaa harsanay inay ka hadlaan. Waad mahadsan tahay Cabdiqani. Banaanbax looga soo horjeedo shirka ka socda magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo nooga soo diray. maalinnimadii shalay waxaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka, si rasmi ah ugu furmay shirka madasha iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka oo sanadkiiba mar la qabto, kaas oo looga hadlo arrimaha amniga, dhaqaalaha, oo ay ka qayb galeen in ka badan 10 dowladood iyo madax ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka sida Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Ayaa markii shirkaasi uu ka furmay magaalada Muqdisho waxaa durbaba qaadacay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. magaalada Kismaayo oo ah xarunta ku meel gaarka ah dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo shirka madasha iskaashiga Soomaaliya. Banaanbaxan ayaa waxaa dhigay qaybaha kala duwan ee bulshada sida ururada haweenka, dhalinyarada, iyo ardayda iskuulaadka magaalada Kismaayo. Dibadbaxan ayaa sidoo kale lagu taageeray madasha xisbiyada oo ay maalinkii shalay ahayd looga dhawaaqay magaalada Muqdisho oo ay qayb ka yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya soo maray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugo Dheere oo halkaasi kula hadlay dadkii dibadbaxa dhigayay ayaa ka digay in aan Soomaaliya lagu celin burburkii iyo colaadihii sokeeya ee dalkeenna soo maray, waxaana dhanka kale ay ku baaqeen in laysugu yimaado shirweyne qaran oo ay u dhan yihiin dadka Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo inta partner la ee caalamka, war Soomaaliya maanta tale ugu baahanta, taladeeduna maanta waxay gacanteeda ku jirtaa inta garatay inayna dan u ahayn xaaladda hadda lagu jiro. Sidaa awgeed waxaanu leenahay annagu diyaar uma nihin inuu burburo dalkan Soomaaliya kuna laabto meeshii shalay laga keenay. Cintii intaa iyadu ku faraxsan hadda iyada hawlu taalla weeye, annagu shaqo kuma leeyin. Reer Jubbaland waan kula dardaarmaynaa, annagu Soomaali baan nahay, Soomaalinimadana waa ogol lahay, ummadda Soomaaliyeed waxay ku heshiisana waa ogol lahay, laakiin wixii intaa dheeri ku ah waxay nagu tahay dhib mana yeelin. Oo annaga noo muuqata Soomaaliya maanta in la rabo in lagu celiyo 30 sano meesha ay ku rabaa haddii lagu celiyo oo ay rabaa inay ku celiyaan qolooyinka dowladda federaalka, arrintaas aad iyo aad baan waxunaga baan ka soo horjeednaa. Waxaana Soomaaliya ugu baaqaynaa in shirweyne qaran oo ayaa Soomaaliya looga tashan ay laysugu yimaado. Waxaan si buuxda soo dhaweynaa u taageeraynaa xisbiyada midoobay ee qaranka, waa soo dhaweynaynaa, waa tallaabo dimuqraadiyad hore lagu qaaday. Dibadbaxan ayaa ku soo aadaya xilli maalinnimadii shalay ahayd magaalada Muqdisho laga daahfuray shirka madasha iskaashiga Soomaaliya, kaasi oo ay gabi ahaanba ay qaadaceen dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan, Fantastic, idaacadda Kulmiye,
magaalada Kismaayo. Markana Muqdisho, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa la sheegay in uu kulan la qaatay wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda Kenya, waxa uuna kala hadlay arrimo ku saabsan waxyaabaha dawladuhu ay wadaagaan. Kulanku waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. War qoraala oo bartiisa Twitterka uu soo dhigay kaaliyaha dhinaca maamulka ee wasaaradda arrimaha dibadda dawladda Kenya Ababu Namwamba ayaa waxa uu ku sheegay in kulanka ay la qaateen Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre iyo xubno ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya looga hadlay xiriirka labada dawladood iyo sidoo kale arrin ay dan ugu jirto labada waddanba. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa looga hadlay sidii ay dawladuhu isfaham uga gaari lahaayeen arrimaha u dhexeeya. Kaaliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa qoraalkiisa waxa uu ku sheegay in kulanka ay la qaateen Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya uu ku wehelinayay danjiraha Kenya u fadhiya Soomaaliya General Lucas Tombo iyo agaasimaha waaxda nabadgelyada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya John Kilonzi. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa khilaafka dawladda iyo madaxda maamul goboleedyada waxa uu la xiriiriyay dhammaystir la'aanta dastuurka dalka. Maryama Cabdulla Xasan ayaa ka warramaysa. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo raisi gaar ah siiyay idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu si kulan uga hadlay arrinta ka dhex taagan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee ka jira dalka. Waxa uu sheegay Gaas in dowladda dhexe ee Soomaaliya laga doonayo inay tixgeliso hanaanka maamul goboleedyada ay ku shaqeeyaan isla markaana ay dardar geliso dhismaha dowlad goboleedyada. Gaas ayaa sheegay in khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada badanaa uu ku yimaado dana gaar ah oo dhanka dowladda dhexe ah, isagoo sheegay in arrimaha dastuurka ay baal marto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda dhexe oo federaalka iyo dowladuhu waa isqabanayaan mararka qaarkood, waxaa isku qabanaya maslaxadda guud ee dalka. Laakiin ma aha in mar walbaaba ay dagaalsan yihiin. Wixii la isku hayo waa in laga heshiiyo, talo waa fariisto laga heshiiyo weeye. Laakiin taasi ma hortaagnaa karto in lagu heshiiyo dastuurka. Actually, madaxweynaha kuu sheego, dowlad goboleedyada danba ugu jirta dastuurka uu dhammaystirmo. Waana in ay arrintaasi ay kaga aadan ay ka sameeyaan. Laakiin maxaa la yiraahdaa, ma noqon karto caqabad hortaag, ma noqon karto. Waxaa la yeesayaa waa bilow weeye, dowladda in badan baa heshiis lahaayo la wada shaqaynayay, ma garatay. Marka waxaa loo baahan yahay in sharcigaasi la dhammaystiro dastuurka laguna dhaqmo. Fiiri, waxaan ogtahay haddaa lagu dhaqmaynin waxyaabaha doola isku hayo oo dhanaalo doon dowladda dowladdu waxa weeye waa dastuurka qoobo ka mida weeye. Marka waxaa la rabaa in letter and spirit, waxaa la rabaa si macnawiya iyo si maadiya labadaba in loogu dhaqmo dastuurka baa la rabaa. Dowladdu ay ilaaliyaan wixii kaga aadan, dowladda dhexana ilaaliso wixii kaga aadan. Sidoo kale madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu maamul goboleedyada dalka ka jira ugu baaqay inay dhistaan madal ay ku midaysan yihiin isla markaana ay ka wada hadlaan xaaladaha ka jira dalka. Sidoo kale ay ka wada hadlaan waxyaabaha ay isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaan aaminsanahay dowlad goboleedyadu inay madal yeeshaan, ay isugu yimaadaan, danahooda kaga hadlaan. Maahayn ujeedadoodu in dowladda dhexe lagu xumaynayo, maaha in awoodihii dowladda la qaadanayo oo la xoogayo. Ana waxaan u arkaya markaa una arkayna dhabaantay intii markaa joogtay inay tahay muhiim dastuurkan ayna ku qoran tahay inay la yeesho madal ay yeeshaan, ay isu yimaadaan. Adduunkana waa ka jirtaa meel walba uu ka jiro waxa la yidhaahdo nidaamkan federaalka. Marka waxaan arkaa inay dib isugu yimaadaan wixii ka khaldameynahay saxaan, sababtoo ah waa isku dan weyde moogta. Markii la eego awood qaybsiga iyo kheyraad qaybsiga iyo mas-uuliyad qaybsiga, markii la eego dowlad goboleedyadu waa isku dan weeye. Marka waxaa la rabaa in qofkani si gaar ma gaargaari karaana ma jiro. Marka waxaa loo tahay inay isu yimaadaan noloshoodana ay muurka ka jirtaan si fiican ay mataqaana u geliyaan. Tan iyo markii uu bilowday khilaafkii ka dhexeeyay madaxda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa waxaa la sheegay inuu hakad gala waxyaabo badan oo ay wadajir u fulin jireen. Dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda dalka ayaa ku doodaya in loo baahan yahay in madaxda dowladda Soomaaliya ay la yimaadaan qaab dalka khilaafkaasi looga saarayo. Khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada ayaa xilligan waxa uu marayaa meeshii ugu xumeed.
maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidanka oo horay loogu eedeeyey inuu muqdisho askari kale ugu dilay. Cali Cilmi Salaad ayaa haya faahfaahinta warkan. maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ayaa maanta waxay xukun ku riday askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka kaas oo horay askari kale ugu dilay magaalada muqdisho. cumar cabduqaadir sheekh nuur xuseen ayaa loo haystaa dilka allah u naxariistee dable boolis jamaal abukar jiino oo uu ku dilay degmada waaberi 22-kii bishii maaj ee sanadkan kadib markii uu ka hor istaagay dhaca uu u geysanayay mid ka mid ah raayidka ku dhaqan degmada waaberi. baaritaanka lagu sameeyey dable xoogga dalka cumar cabduqaadir sheekh nuur xuseen ayaa qaatay waqti dheer maadaama xilliga uu dhaca geysanayay ee ahayd xilli dambe oo habeen ah, waxayna xafiiska xeer ilaalinta usoo gudubtay eeda loo haysta eedeysanaha. 20-kii juulaay ee sanadkan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday dable cumar sheekh nuur xuseen oo ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka kaas oo la sheegay inuu si bareer ah u dilay allah u naxariistee xw boolis jamaal abukar jiino. maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa inta badan waxay xukunno ku ridaa askarta ka tirsan dowladda iyo xubnaha al-shabaab iyo daacish. waxaa jira askar badan oo dad shacab ah ku dilay muqdisho kuwaas oo aan weli marin xukunnada maxkamadda maadaama inta badan ay yihiin kuwa baxsada marka ay dilka geystaan. wafdi ka socda Puntland kuna sugan Buu Hoodle ayaa lagu amray in ay isaga baxaan magaaladaasi. cumar maxamed soomane ayaana warkan dhammaystiraya. hoggaanka dhaqanka degmada Buu Hoodle iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Kaatuma oo dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa ka soo horjeestay wafdi ka tirsan maamulka Puntland oo maalmo ka hor halkaasi u gaaray sidii ay golo deegaan uga dhisi lahaayeen degmada Buu Hoodle. ruqaasha iyo waxgaradku ay wehlinayaan xubno ka tirsan maamulka la magac baxay Kaatumo waxay sheegeen in Buu Hoodle uu ka dhisan yahay golo deegaan oo loo dhan yahay kaasu ay hirgelisay Kaatumo, sidaa daraaddeedna ay sharci darro tahay in xilligan maamulka Puntland uu abaabulayo in maamul deegaan kale uu ka dhiso magaalada Buu Hoodle. sidoo kale wafdiga ka socday maamulka Puntland ayaa odayaashan waxa ay ku eedeeyeen in ay kala qaybin iyo iskudir ay ka wadaan deegaanka, waxaana ay ka dalbadeen inay isaga baxaan gudaha magaalada Buu Hoodle haddii kalena xoog looga saari doono. wafdiga ayaa waxa hogaaminaya wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland Jaamac Faarax Muuse, waxaana sabtidii toddobaadkan ay socdaal ku tageen magaalada Buu Hoodle halkaasoo ay weli ku sugan yihiin, waxaana ujeedka ay u tageen magaaladaasi ay ku sheegeen in halkaasi golo deegaan ay ka dhisayaan. waa kuwan odayaasha ka qaybgalaya kulanka ka dhacay magaalada Buu Hoodle oo sheegay in saacado kooban maamulka Puntland mas-uuliyiintoodu ay kaga baxaan magaaladaasi Buu Hoodle haddii kalena ay jawaab heli doonaan sida ay hadalka u dhigeen. golo deegaan baa dhisan, uqaasha Buu Hoodle dhistay, wuu dhisan yahay, wuu shaqeeyey. golihii deegaanka Kaatumo wax halkan wax ka qabtay golihii deegaanka Kaatumo ahaay hore, kii dambena waxbu qabtay, haddana waanu qabanaynaa. waxaan leeyahay dadku waxaanu qabanay isbari mayno. maalin dhaweyd nin baa hadlay ogay oo wuxuu yidhi gidaarkay taagan yihiin dadkuna wuu garanayaa. wargolaha deegaanka ee Buu Hoodle qof hanti dadweyne loo xirayna ma leh, qof hanti dadweyne haystana ma lihin. dadna laisku dhaco dadka laisqabqabsado ma suuroobeysa, kanaa dad ku dhistay, kanaa dad ku leeyahay, kanaa aydii dhiman waxa weeye laba miroo si yara aydii dhiman iyo nix dhagaxa waanu idin siinaynaa. waxaan meelaha dhigi jirtay labadii xabadood sibirkaad baan siinaynaa sidaa ku taga. annagu waa leenahay golo deegaan baanu leenahay, golo shale Kaatumo aanu leenahay. Kaatumo waa golaha deegaanka iyo golaha dhaqanka iyo golaha baarlamaanka. ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka mas-uuliyiinta maamulka Puntland ee ku sugan magaalada Buu Hoodle ee ku aadan hadalka ka soo yaray cuqaasha magaaladaasi ee ah in mas-uuliyiinta gaadhay magaaladaasi ay doonayaan sidii ay u kala qaybin lahaayeen bulshada ku dhaqan deegaankaasi. warka duhur ayaad dhegaysanaysaan oo idaacadda kulmiye ee magaalada muqdisho idinkaga imaanaya mawjada f m k 88.1 megahertz. waxaa inoo soo socda warka dibadda oo ku saabsan Maraykanka iyo Maali. discount computer company uu doono kombyuutar tayo leh, dayactir iyo qalabaynba. discount computer. ugu yaraan 25 askari oo ka mid ah ciidamada dalka Maali ayaa dhimatay halka 60 kalena la la'yahay kadib markii mintidiin hubeysan ay soo weerareen laba xero ay ciidamadu ku sugnaayeen. xerooyinka la weeraray ayaa u dhow xadka uu Maali la wadaago dalka Burkina Faso. dowladdu waxay sheegtay in ciidamadeedu ay dileen 15 ka mid ah mintidiintii weerarka soo qaaday iyadoona
iyagoona intaasi raaciyay in ay dib u qabsadeen goobihii la soo weeraray. Tan iyo sanadkii 2012 waxaa sare u sii kacayay qalalaasaha dalka Mali waqtigaasi oo ah kooxaha jihaadiyiinta ay qabsadeen wuxuuiga dalkaasi. Weerarkii ugu dambeeyay ee ciidamada badan looga laayay dowladda Mali ayaana ka mid ah kuwii ugu dhimashada badnaa ee sanadkan lagu soo qaado. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa soo jeediyey in muhaajiriinta ka soo gelaya dalkaasi xadka koonfureed lugaha laga toogan karo sida laga soo xiganayo buug cusub oo uu qoray madaxweyne Donald Trump. Buuggan ayaa lagu daabacay wargeyska New York Times. Madaxweyne Donald Trump ayaa halkaas waxa uu ku soo bandhigay hab lagu joojin karo muhaajiriinta xadka koonfureed waddankiisa ka soo gelaya. Qorshaha uu Trump soo jeediyey ayaa waxaa sidoo kale ka mid ah in la dhiso derbi koronto ama in xadka laga sameeyo god ay ka buuxaan abeesooyin iyo yaxaasyo. Qorshaha dhisidda derbiga ayaa ah mid ka mid ah siyaasadaha ugu waaweyn ee Trump. Bentagonka Maraykanka ayaa dhisidda derbiga xadka Mexico u qorsheeyay lacag gaaraysa 3.6 bilyan oo doolarka Maraykanka ah oo laga jarayo qarashaadka milatariga. Aqalka cad ee dalka Maraykanka ayaa weli war ka soo saarin warbixintan cusub ee sheegaysa in madaxweynaha Maraykanku uu soo jeediyey in lugaha laga toogan karo muhaajiriinta ka soo gudbaya xadka koonfureed. Guud ahaan dhegeystayaal, warka duhur oo aad kala socoteen idaacadda kulmiye ee Muqdisho waa inaga intaa.